shirka madasha wada tashiga maamul goboleedyada oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxweynayaasha maamulada waxaa maanta magaalada Kismaayo ku dhaafray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo isagu furitaankii shirka dawladda dhexe ee Soomaaliya ku dhaliilay inay jabisay qodobo hore loogu heshiiyey iyo waxqabad la'aan dhammaan mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ee ka qayb galaya shirka ayaa si isku mid ah u dhaliilay dawladda dhexe ee Soomaaliya Abdulle Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland oo ah gudoomiyaha madasha maamul goboleedyada ayaa faahfaahin ka bixiyay ajendaha shirka looga hadlayo maalmaha uu socdo. Cali waxa la qaybsanayaa sharing power sababtoo ah nimanka halkan fadhiya ahay dhul dhan iyo dad badan bay joogaan mas-uuliyad baa saaran culays baa saaran mid dhaqaale saaran mid amni baa saaran mid siyaasiyad baa saaran mid ijtimaaciya saaran waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo nabadgelyo iyo jidad iyo horumar baa laga rabaa maadaama marka mas-uuliyaddaas tiroba ay saaran tahay oo ay awooddii dawliga yacni mas-uuliyaddii dowladeed responsibility-gii ay in badan oo kamid ay qaateen awooddii in badan oo ka dhigana dhacyaga la jiraysa marka waxaa rabaa in lagu heshiiyo ninna nin guriisa kama shaqeeyo ninna nin dulmiimayo uma socdo jagada u haysta iyo meesha maqaamka uu taagan yahay.